jacayl waa waxa ugu weyn ee dunida qof walba u dareemo kuna nool yahay. Hase ahaatee, jacaylkan ka hadlayo ayaa ka turjumaya muuqaalka kusoo gaaraya. Maalin ayaa nin beeraley ah oo xoolo dhaqato ahaa damcay inuu iska gado sac uu lahaa. Kadib maxaa dhacay? Dibii saca jeclaa ayaa arrinkii ku soo baraarugay, wuuna ka dhiidhiyey, waana kaa daba ordaya gaarigii saca lagu waday. Jacaylka labada xoolo ka dhexeeya muusan ogeyn ninkii iska lahaa saca, wuxuuna go'aansaday inuu gado. Hase ahaatee, dibigii ayaan isahayn kari waayey, waa kaa gaariga ku dul wareeganaya. Marba dhinac ayuu gaariga ka istaagayaa, hadduu hadli karayna wuu hadli lahaa si ugu codsado in gaditaankiis laga baaqsado. Ku dul wareegid badan iyo catow ninkii gaariga lahaa dareen jecel kuma jirin. Waa kaa gaariga dhaqaajiyey, ah jeceloo way. Waa kaa haddana mar kale gaarigii daboordayaa si looga baaqsado saaxiibtii in laga dheereen ayna nolosha mar kale isku heeshadaan. Garab ordidda gaariga iyo orodka lagu laray jeceylka ayaa dadkii waddada maray la yaabeen, waxayna ninka saca gadi rabay tusiyeen inuu bal xalka la raadiyo. Waxayna ka turjumeen jeceylkii dibiga, maadaama u baahan yahay uuna hadli karayn, uun keliyan wuxuuna awoodaa orod iyo ku dal wareegid uun keliya. Nasiib wanaag, dibigii iminka wuxuu ku guuleystay jeceylkiisii waqti uu geliyey, beecna ka baajiyey, waa kuwaa la isku guuriyey, waxaana ka soo qayb galay arooskooda kumnaan qof oo jacaylka iyo xaaladda labadan xoolo la socdayba.